dadkan waxay u baahan yihiin in la caawiyo oo caawimo badan bay u baahan yihiin een runtii caawimada la u baahan yahay in la siyaasadeeyo iyo rawaayado kale lala galo ma baahna waxaan baaq dheer iyo baaq dhowba ku diraya in cid kasta oo gacan ka geysan karta ay ka geysato dhibaato Soomaaliland ka weyn weeye waxa weeye ummada Soomaaliyeed meel joogtaba in dadka hantidoodii baabadeen la soo caawiyo